xubno ka tirsan maamulka gobolka Kiiraan ayaa codsanaya in la dhameystiro garoonka diyaaradaha ee degmada Jallaqsi ee gobolka Kiiraan waxaana garoonka dhismihiisa hore bilaabay ciidamada Jabuuti ee walaal ku ah ku sugan magaalada Jallaqsi ee gobolka Kiiraan qaar ka mid ah maamulka gobolka Kiiraan ayaa sidoo kale baaq u jeeday jaaliyada reer Hiiraan ee ku sugan dibadda shirkada maanta waxa ku saabsanaa waxaan ka hadlaynay robotki Jallaqsi waxaa jiray magaalada Jallaqsi in ay dhibaato xoogga ku jirto oo ay leeyihiin robot oo ay leeyihiin waddo laga galo marka walaalaha Jabuuti ay waxay bilaabeen inay dhaqdhaqaaq bilaabaan oo garoonkii lagu bilaabay sidii loo dhameystiri lahaa aan ka hadlaynay marka aan ka wada tashanay waxaan baaq u jeedinaa marka gudoomiyaha Soomaaliya dhammaan reer Hiiraan ganacsatada ilbargaradka dadka oo ka shaqeeya rayarta hay-adaha ka shaqeeya dhammaan in laga qayb qaato arrintaas waayo waa dad masaakiin ah waxaa meesha ku xaniban inoo tahay in elaboor Jallaqsi degmada Jallaqsi inay yeelato elaboor farxada inoo tahay waa wax loo baahnaay waa waxaan sugeynay maxaa yeelay Jallaqsi muddo badan ay go'doon ku jirtay marka haddii garoonka la helo macnaheedu waxa waa go'doonkii xagga cirka way ka baxday gargaarkii baa loo geyn karaa wax kastaa loo qaban karaa hay-adii baa tagi karaa marka hore waxaan maadacnina marka walaalaha hil walaal Jabuuti oo runtii door weyn ku leh halkaas wulibarti Jallaqsi si toosa gacanta ugu haya ayaga yani xoreyntoodana ay door weyn ku lahaayeen haddana ay garteen inay elaboorkii hadda uu gabagabo maraa iyagana ay bilaabeen inta ka qayb qaadatay oo Jabuuti garab gashayna waa umaadcelinaynaa urba joogta reer Hiiraan waxaan leeyahay iyo ganacsatada iyo dadka reer Hiiraanba war annagaa wax qabsan karna maanta caalamku wuxuu taagan yahay maxaad haysataa ugu ugu daraahaad maanta ay taagan tahay wax si oo eber alama rabo garoonka Jallaqsi dhibaatooyin fara badan oo dadka ku hayay waxaan maqlaynay xataa naagtii foolato degdeg emergency meel loogu baahda jidkii ku dhimanaysaa gaari laguma qaadi karo waa lagu dhibaataysan yahay Jallaqsi xanuunkeeda habeen iyo maalin waan go'anaa waxaan rabnaa ummadda muslimiinta ah oo danqanaysa oo reer Hiiraan meel walba ay joogaan in garoonkii ilaahay qayb ha siiyo reer Jabuuti ciidamadii hiil walaala ka qayb qaatay waxaan rabnaa marka in la saacido halaha dhimo la dhammaystiro ka haween ahaan contributionka waan bilaabaynaa intii tabarteena waan ka qaadanaynaa reer Jallaqsiyo dad qurba jooga leedihiin isku tashta nimayo quraansho aruurta bulac waa jiidi kartaa ani fikrad ahaanteyda waxaan aaminsanahay haddii laba qof ay isku tagto inay dhisi karto wax ka badan iskaba dhaafo marka nimayo hal la gurmado intii daqato oo na maqlaysanay anoo ku hadlaya haweenka ragga way ka caloon jincan yihiin waxaan maanta halkan rabnaa inaan baaq uga dirno dhammaan inta muslimiin ah iyo dadka reer Hiiraan oo jaaliyadaha reer Hiiraan oo dibadda jiro maamulka Hirshabeelle haddii uu yahay madaxweynaha iyo hadduu yahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo hadduu yahay madaxweyne ku-xigeenka iyo hadduu yahay baarlamaanka iyo hadii tahay golaha wasiiradaba dowladda federaalka soomaaliyeed goleheeda wasiirada iyo xildhibaanadooda madaxda heer qaran madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dhammaan waxaan baaq u direynaa anigoo ku hadlaynaa afka maamulka gobolka Hiiraan waxaan baaq u direynaa inuu yahay maanta garoonka magaalada Jallaqsi ee go'doonsan tahay bismillaahi raxmaan raxiim waxaan halkan baaq ugu dirayaa madaxweynaha Hirshabeelle madaxweyne xogaanka Hirshabeelle guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle dhammaan jaaliyadaha reer Hiiraan meel kasta ay dunida ka joogaan waxaan baaq ugu dirayaa garoonka Jallaqsi ee hiil walaal ay macnaha aasaaseen maadaama ay caqabad xun ka jirto Jallaqsi oo dhibaato fara badan ay ka jirto oo gurgoon ay ku jirto waxaan halkan baaq ugu dirayaa dhammaan hay-adaha samafalka ee ku howlgara gobolka Hiiraan iyo dhammaan jaaliyadaha reer Hiiraan meel kasta ay dunida ay ka joogaan inay contributionka wax ka qaataan maxamed toon ciilo maxamed daacad telefishinka caalamiga star beledweyne